iyadoo wali ay sii soconayaan dadaalada lagu dhiirigelinayo xoogaga xaqudirarka ah ee macawisleyda ka dagaalamaya bariga gobollada mudug iyo galgaduud ayay mar kale taageero gargaar raashin ah soo gaarsiiyeen qurba joogta dalalka qurbaha ku nool ciidamada deegaanka ee ka dagaalamaya aagga degmada ceeldheer iyo deegaanada hoostaga qurba joogtan ka soo jeeda deegaanada dhaca bariga mudug iyo galgaduud ayaa iska soo aruuriyay taageeradan ay ku soo garab istaagayeen uguna talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada difaaca ee dagaalka kula jira qawaarirta waana dadaal wax badan soo socday oo ay uga soo qayb qaateen xoreynta degmooyin iyo deegaano dhaca Hirshabeelle iyo Galmudug gudoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre iyo ku xigeenkiisa arrimaha bulshada Saciid Maxamed Cabdulle Faifle ayaa faahfaahiyay deeqda gargaarka ah ee ka timid midowga qurba joogta waxayna ku wareejiyeen hoggaanka macawisleyda waxaa mahadda labaad leh qurba joogta waa Caysle oo soo dhiibtay raashinkaas qiimaha badan oo meesha yaalla haddii Alla ku roon yahay waynu ku mahadsanyihiin boqolkiiba boqol dadan istaageerin oo iskarab istaagina walaal maaha macawisleyda beesha waa Caysle qurba joogta ah magacaasi la baxeen asigana ugu mahadcelinaa waxaa garbahinna taagan waa macawisleyda beesha waa Caysle ee dagaal ku jirtay annagoo maamulka degmada ah oo allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh uma waxaanu mahadcelinaynaa qurba joogta beelweynta waa Caysle ee noo soo dhiibay deeqdan raashinka ah ay ku garab istaagayaan macawisleyda mujaahidiinta xaq u dirarka ah ee muddada laba sanad ee barka ah ku soo jiray dagaalka ay dalka ugu xoreynayaan kooxaha nabadiidka ah sidaas daraadeed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad macawisleyda qurba joogta ee beesha hadday leeyihiin taliya iyo hoggaanadooda iyo dhammaantooda nidaamka macawisleyda kale u samaysayna ayagana aad u mahadsan yihiin waxaan leenahay meesha maanta la joogo runtii bacad allaahi adinka la-aantiin lama soo gaari lahayn garab istaaggiinna iyo dhiirigelintiinna iyo runtii isku xirnaantiina ayaa lagu gaaray waxaan idin leenahay halkaan idinku soo gudbinaynaa in macawisleydu ay naga gudoomeen raashinkii aad noogu soo dhiibteen noogu garab istaagaysiin in aan waxaa idin sheegaynaa sidii isu garab istaagan yihiin ay furuntana isu garab istaagan yihiin inaysan jirin qof ka maqan dhammaantood ay u heelan yihiin inay dhiiggooda u horaan inay dhammaystiraan inta yara ka hartay khawaarijta oo maalmahan ugu dambeeyay sida la socoteen ay aada u bacsanaayeen dhowaana waxaad maqli doontaan allah subxaanahu watacaala hadduu ogolaado in nimankii la cirib tiray oy aagaan iyo aagaga ku dhow ee ummadda ka dhibaatay jira dhammaantoodba ay ka dhammaan doonaan kabtan cabdi xuseen culuug iyo dayax cali xasan oo ka mid ah hoggaanka macawisleyda ka dagaalamaya aagga degmada Ceeldheer ayaa la wareegay kana mahadceliyey taageerada ka timid qurba joogta ka soo jeeda bariga gobollada mudug iyo galgaduud waxayna sheegeen dagaalka dalka looga xoreynayo qawaarirta inay sii wadi doonaan ugana baahan yihiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in ay ku garab istaagaan gudoomiyaasha maamulka degmada Ceeldheer waa ka gudoonay annagoo macawisleyda ka wakiila hadeela ku roon yahayaahu waa xaq u dirka marka annagu waxaan leenahay keliya hadeela ku roon yahaya cadowgan inaan riixno wixii taageera iyo wixii hadeela qur-aan gacan siinana waxaan ka rabnaa hadeela ku roon yahay qurba joogta iyo intii hadeela qur-aan kari karta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin waa ka gudoonay maamulka iyo hadeela ku roon qurba joogta waa Caysleba hantida ayna soo gaarsiiyeen aad ay ugu sharfan yihiin waana haynaa sheekaduna saasa ku socoto anukuna waa jafaynaa iyaguna gadaalka ka soo jafaano sidaasaan leenahay waana maadsantihiin ilaahay khayr ha siiyo waana soo gaarari raashinkii aad noo soo dhiibteen waan idinkala wareegnay maadaynka gaarto ilaaha ku mahadsan sulhkiisa mahad leh annaguna waxaan ka dadaali doonaa inay si sharaf xumo ah ama dhibaata ah ama hadda alla ku roon yahay baalka muxuu ahay si kaletood wax isku filfilay oo dhaarintana u dhacdo waana mahadsan tihiin hadda alla ku roon yahay annaguna waxaan dadaalaynaa waxlaal waxaad noo soo dhiibtiin inaan kagana mahad celinno xisaab celinna idin soo samayno ilaa baalki ilaahay maadiis waaye waxaan idin sheegayna marka annagoo haysana maamulka degmada iyo annagoo ah macawisleyda hadda alla ku roon yahay beesha waa Caysle
هذا الكلام وانا لو سرقين شو دي يعني أنا قاعد هذا الكلام كسمها تليها مع وسليدة وانا لو رجعنا داق دي راشين هاد أو نقول داق دين قدوميها مدوك قرب جوك تصوماليات إيكا سوجيدة برقة قبل لدى مدوك إيقا القدود أسد محمد محمود إيكا حقين كيس عبد الفتاح على حبيب والله اللي ورباهن تقرنكا أيا شيقي تاقي ردا إيكا ربستاق عيدا مدى مع وسليدة إنا يستناهين مركي أقوه الرئيسي نقولنا دونين مركي أقوه دنبيسي وحين أقوم هاد عليين دادك قرب جوك تاه إيسك سوروريي لعقها راشنكا إيا وحكستا أولاقو تاقي رايو عيدا مدى مع وسليدة دقالك كل جرتا قوارج تلوغو تلقلي سوغال معلن محمود ورباهن تقرن كالصوماليات مقالة مقدشو.